haddii ka mid tahay dadku hore ugu dhacay xanuunkani ama haduu kugu dhaco kadibna laga yaabo inaad hadhow ka walwashi lahayba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalkii maxamed cabdillaahi indhowdo aynu kala maqnayn maxaan malaynaya hadda mudda biliya dheeraada inayna muuqaalkeena inaan is arag. Aad baan idinka raali gelinayaa duruufa jira awgood iyo xagga mashquulka ahayd. Marka waxaan idin leenahay markii koowaad rabadaan kariim insha allahu tacaala aad iyo aadna waa idinka cuntaaraya fariimo badan oo isoo gaadhay oo xaggiina iga imanayay oo su-aala iyo arrimaheeneen mar walba iska wacdin jirnayba. Marka insha allahu tacaala aad iyo aadna waan idinka raali gelinayaa. Soo dhawaada barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay hadii lahayd ma waxyaalihii raaan ku maqnay hadii lahayd ma iyo arrin cusub oo soo korodhay oo xagga caafimaadka weliba maskaxda oo xanuunkan caabuqan koroonaha uu soo kordhiyey oo dad badani hadeerto uu ku dhacay warbixin aada cajiib u ah oo laga yaabo haddaad ka mid tahay dadku hore ugu dhacay xanuunkani ama haduu kugu dhaco kadibna laga yaabo inaad hadhow ka walwashi lahayba kuguma rideen. Oo dadku waa labada miduna miduu ku dhacay iyo miduu ku dhici doonaba haddii lahay u qoray. Marka insha allahu tacaala iyo fariintayda caafimaad ee kooban ee ugu dambeysa insha allahu tacaala ugu horreyn waxaan leeyahay rabadaan kariim meel walba aad joogtaan. Kole aniga hadda xili dambeybay ii tahay intaan afurina waxaan leeyahay afurka haydinku gaadhsiiyay insha allahu tacaala. Maalmahan waxaan ku yarmaanaa kolay bc baan iska yarahaa arrimo yaro iska brefada iyo idinkana waa idii maqnaa insha allahu tacaala. Laga yaabo inaan waqtigan idin siin jiray cidhiidhi badani ka yimaado. intaasaan idinku leh insha allahu tacaala waxyaalaha xasaasiga leh ee isbuucan hadda soo baxay waxaa ka mid a rabay inaan idin la wadaago oo furiin muhiima ah. Weliba waddanka ingiriiska jaamacaddan oxford guddi ay hogaaminaya research ay sameeyeen ama warbixin ay sameeyeenba waxay ku ogaadeen 6 qof uu ku dhacay xanuunka covid-19 ama corona virus mid ka mid a ayaa waxaa ku dhacay xanuunada maskaxda. Marka waa cajaayib iyadoo dadkuba ay u dhimanayeen in xanuunkani oo dad badan ay u dhinteen oo ajaanib iyo inaba soomaali baa leh. Haddana la yidhaahdo dadkii uu ku dhacay waxaa lagu arkay 6% ka mid a oo xanuunka uu ku dhacay covid-19 mid ka mid a xanuunada waalida. Waad maqli jiray WH oo tiraa 3 qof ee soomaalidaaba midbaa xanuunada maskaxda qaba aynu la yaabi jirnay. Laakiin haddeerta waxa qof kastoo xanuunkaasi ku dhacay warbixintan ilaa 6 bilood bay wadeen kadib ilaa 230,000 qof in ka badan bay ku sameeyeen dabagal follow up. Kadib waxay ogaadeen weliba in xanuunada maskaxda ah 6 qof qof ka mid a uu ku dhaco sidoo kale stroga 7% inay strogu ku dhacay marka xanuunkani kugu dhacay kadibna ay ka ladnaadeen. Weliba dadkii ICU-ga la dhigay ama gargaarka degdega u baahday sidoo kale 2% waxay ku dhaceen baa waxa la dhaminaysiya xusuusi baaba ka guurtayba markii ay warbixintan ay sameeyeen. Marka waaba khatar weyn oo soo wajahday dad badan oo maanta xanuunka ku dhacay baaba inoo maamulo oo xilal badan inoo haya. Marka qudhooda caafimaadkooda inaynu ka taxadirno waa muhiim ayada qudheedana. Dad badan oo xanuunada maskax la loona dadkii way ku noolaayeen. Marka dhaminaysiya ku dhacday baa 2% halka 2% in ka badan 17 ansayd uu ku dhacay dadkii xanuunkaasi markuu ku dhacay ay kasoo ladnaadeen. 4% waxaa ku dhacay baa la yidhahda wax la dhaho mental disorder ama waxyaalo badan oo sii dabeecaddiisa ay isbedeshay problem badan oo behaviorkiisa isbedelay. Weli waxyaalaha cajiibka ee warbixintan leedahayna waxaa ka mid a in dadkani aysan hore u lahayn problem xagga maskaxda ama inay soo yarwaalan jireen ama isku buuq qabeen ama faamilkooda lahaayeen. Waa markii xanuunkani ku dhacay baa waxay timi wax la yidhaahdo inay xanuunada maskaxda develop gareeyaan. Marka waxaanu leenahay taasina waa dhibaato iyo caqabad soo korodhay dad badan oo soomaaliyeed buu ku dhacay kuwa qarsaday iyo kuwa u dhintay iyo kuwa hadeer hayaba. Waa laga yaabaa qofkaagana daawanay dad badan aad garanaysid ama faamilkaaga ama asxaabtaada haataba uu ku dhacay kuwa badanna iska joog baaba isku tiri xaafada. Haddeertee dhibaata jirta aada buu ugu sii faafay dalka. Wifkii 3 miya aduguba hadda ku dhuftay dad badan baa u dhimanaya. Aynu taxadirno tilmaamaha caafimaadka ee mar walba baxda caafimaadka rasmiga kasoo baxaysana aynu qaadano. Bisha rabadaan aynu ducaysano insha allahu tacaala in ilaahay inaga badbaadiyo. Waa tii labaad baynu ku jirnaa oo maanta cibaadadii iyo caafimaadkiiba
dhaqtar la geliyay marka waxa leen ilaahay yahay naga qaada bisha barakeysan ee rabaan ilaahay dirtiisna dadka masaakiinta Soomaalida iyo dadkan awoodin ee maanta dhibaato ku hayaan ilaahay u sahlo aan caafimaad rasmi ah haysan aan dadaal badan haysan aan xaaladooda la sahal ka tahayna waxa leen in ilaahay u fududeeyo insha Allah ta'ala dadka xanuunada maskaxda qabana fariintada ugu dambeysa waxa tahay inuu ka warhayno dalkii dad badan ba jiro xogaa xanuun maskaxda qab waa la yar ilaahay ayagana halaw ka insha Allah ta'ala aadi aad baad u mahadsantii muqaalkii ku sii badin maayo ramadaan kareem insha Allah ta'ala ilaahay khayrkeeda hayna waafajiyo inta ino hadhaad ilaahay assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh rahmatullahi wabarakatuh walaalkii maxamed abdullahi marka waxaan maanta halkan jecelaysinaa fariin yar idin ku soo gudbiyo jaaliyadda ama community Somali community in Malaysia ama arday haw ama dad caadi iska degana haw ama qolada refugeega hawba fariin caafimaad tan la wada socotaan ba hadda ayaamaha waxa la wada dhamaas screening oo xaafidii nimaaleedi ku yimi xanuunka laydi ka baaray marka taa macnaheedu ma aha hadii xanuunka laga baaro negative noqotay xanuunki ma qabtay mar walba wuxuu ugu dhici karayaa hadda dad badan ba soo noqday maantadan ugu dambeysay dad qaali ugu abaa maanta u dhintay marka waxaan idin ka codsanayaa wali xanuunki uu jiraa hadii hore lagaaga baarayna oo negative noqotayna hay soo dhan in aduuga xanuunka laga baaro ma qabtay mar walba wuu ku haleeli karayaa marka waxaan ku leeyahay goobaha buuqa waynaad iska yareysaa hadii aad baahi badan u qabin dadka u nugulna mar walba hadii aad dareemaysid calaamadaha sida hargabka kale marka walaal dadka u nugul ha ka ag dhawaan sida dadka waayeelka iyo caruurta iyo dadka xanuunada gaarka qaba ama dhiigkarka iyo macaanka ama kelyaha laga hayaba dadkeenu xoogaa lama kontrooli karay waa dad isugu furan oo culture ahaan isbooqan iyo guri isugu tagaya gurihii waa lagu wada nool yahay maqaaxiyihii baa saalsiga wada fadhiya marka waxaan ku leeyahay taxaddar aad waxba ma daliilo badan baa laynoo soo jeedinayaa marka hadda goobaha caafimaadka aad aragtid marka dhaqanka inuu wax ka bedelo haddaanu nahay bulshada ku nool waddankan Malaysia gobolladeeda kala duwan ama arday ahow ama qaxooti ahow ama qof hawlo kale u jooga baa ahow mas-uuliyad baa kaa saaran caafimaadka kaaga iyo ka dadweynahaba marka haddii aad leedahay calaamad sidii hargabkii oo kale iyo kuwa COVID-19 oo kale fadlan gurigaaga iska joog hana u qarinin goob caafimaad la xidhiidh waa bilaash baa lagu daweynayaa bilaash baa lagaaga baadhayaa la xidhiidh mar walba cidiina ka mas-uul ama ururka qaxootiga ha noqoto ama ururka jaaliyadda ha noqoto whatever magacyadaasoo dhankaad marba dhoonaysa aad waa ka tirsan tahay la xidhiidh insha allahu tacaala hana qarsani haddii calaamada isku aragtay dadka u nuguleen badbaadina hadda maxaa keenay wali suudo qaray dad badan iska caafimaad qabay oo ladna oo waaweyna waxaa keenay maanta inta lagu qariyo oo qof isaa ku faafa adigu dhalinyaraatay xoogaa xoogaagi iyo difaacaagu fiican laakiin ilaalin insha allahu tacaala fariintaydan halkaas aan ku soo gudbinay insha allahu tacaala aad baad u mahadsantid isweena gaarsiiya insha allahu.